إنا لله وإنا إليه راجعون الله نحريستي جناك ورابية وحقالب نمدي ما انتاس قران لوغو سميه مغالد برعي حرون تقوبل كتقدر هوغان كي تابراد عيدم كيلالد حيبها سومالينا كورنير عبدولي عبد الله ورفا وكو غيريو دي شل بابورو كدعي ديغان كحماس الله نحريستاس كني قران لو سميه مرحوم كا إيه سيدو كلا تروح كلو كو هلين آيه شل كاسي مركي ودعي أي وحاك سوقيب قلي مسوليين تمامل كو قبل كتقدر كو ديغم دي برعو هوغان كا عيدان كيلا لدي حيبها سومالي لان إيه سيدو كلا تبلوشو دي قيبه دي كلا دوان وحانا مركي آس كاسي سوي لادي هل كاسي لغو سوچي دي كلمات تعسيا كواسو إلا مرحوم كلو قوي دينو نحريستي جنة كورابيو وحانا لكن كتعسي دينا يا إهلكي أصحابتي أولادي iyo dhamaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland geeladii ku timay ee naxdinta lahayd Colonel Cabdiweli iyo Ahmed Asir ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii jana ka waraabiyo waxa weeyaan kullu nafsin daayiqatil mawt naf waliba waxa weeyaan waqtigii ilaahay subxaanahu wa ta'ala ugu talagalay bay dhimanaysa Colonel ilaahay wa inna ilaahi raajicun baan leenahay Colonel Cabdiweli iyo waliba Ahmed Asir oo la dhintay oo si degdeg ah maartay waqtigii ugu yimid ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa ta'ala inuu naxariis jana ka waraabiyo ilaahay waxaan uga baryaynaa in maartay dambiyadiisii ilaahay dhaafa subxaanahu wa ta'ala jannatul firdaws in ilaahay geeyo ehelkii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii iyo ciidankii qaranka Soomaaliland ilaahay subxaanahu wa ta'ala samri iiman oo ka siiyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un hawaashan inuu taaganahay waxaan ku aasaynaa tarkaal ciidanka badda ka tirsan iyo nishiib ah oo ku wada geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay Xamaas agteeda kullu nafsin daayiqatul mawt qof waliba waa dhimanayaa runtii qaaliban ugu ahaa sarkaalku nin firfircoon buu ahaa oo maxaan ku yidhaahdaa shaqo wanaagsan laakiin dee waa taastiisiba u timi maanta ka hadal male waxaa uun hadda taalla inaynu u ducayno Cabdiweli Cabdillaahi Warfaa waxa weeyaan waa nin imika ina taariikhdiisa halkan kaga sheekan karayn wuxuu ka mid ahaa raggii dalka uu soo halgamay ku soo naafoobay ayuu ka mid ahaa wuxuu ka mid noqday ciidamada badda aasaaskii ugu horeeyay wuxuu ka soo shaqeeyay saldhigga koobaad ee xeebaha oo isbedeleen kornelkan dhinacayga taagan waxa weeyaan imika hoggaanka tababarka ee ciidanka badda ayuu ahaa ilaa imika uu geeriyooday wuxuu ahaa nin aad bulshada reer Soomaaliland runtii u taqaano Cabdiweli Cabdillaahi Warfaa ilaahay waxaan uga baryaynaa asagii marxuumka kalaba Ahmed Casayirba in su'aasha qabriga ilaahay u fudeeyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un Cabdiweli runtii wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo ka tirsan ciidanka badda runtii qaalinay nagu ahaa aad u firfircoonaa nin wanaagsan oo dabeecad wanaagsan oo diinta ku wanaagsan oo dad la socodka ku wanaagsan intaba ah ayuu ah ilaahay ha u naxariis Colonel Cabdiweli wuxuu ahaa qof aan maanta halkan ku koobi karayn taariikhdiisa annagu intii ciidanka badda wahaaban isnaqaanay saaxiib gaarana waanu ahayn gaar ahaanna habeenkii dadkii isugu dambeeyay ugu dardaarmay baan ka mid ahaa waxaan moodaynay inuu muddo nagaa maqnaanayo muddaadin ka maqnaanayo waa dii dardaarmayaa buu yiri ninkii ugu dambeeyay ugu dardaarmay baan ka mid ahaa kulley waanu geeriyaysanahay si gaar ah waliba ma soo koobi kara taariikhdiisa Cabdiweli Cabdillaahi Warfaa Allah ha u naxariisto kornelku wuxuu ku dhashay magaalada Burco wuxuu ku barbaaray Muqdisho wuxuu shan iyo siddeedkii ka baxay dugsiga sare ee Balcad waxa uu galay lix iyo siddeedkii todoba iyo siddeedkii kulliyadda tababarka ee difaaca qaranka iyo kulliyadda leyli sarkaal siddeedkii sagaal iyo siddeedkii sagaashankii laba iyo sagaashankii ilaa iyo xoraynta dalka ayuu ahaa mujaahid labadii kun ilaa labadii kun iyo shantiina wuxuu galay koorsooyinkii military ee Ethiopia inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun ilaahay ha u naxariisto Cabdiweli Cabdillaahi Warfaa iyo Ahmed Casir geerida ku timi qof waliba wuu dhadhaminaya halkaasaynu ku wada qorannahay aynu oga baahanyay maanta in mataqaana ilaahay qowlka faabit ka haleelsiiyo in mataqaana ilaahay u naxariisto ilaahay waxaynu ka baryaynaa marxuuminta maanta aynu halkaa ku aasnay labada marxuum ilaahay waxaynu ka baryaynaa maanta inaga ducaynu oga baahan yihiin ilaahay u naxariistaaba in ilaahay u weydiinana ilaahay u naxariisaba inu leenahay ilaahay waxaan ka baryayay inuu samri iimaan ka siiyo dadkii ay ka dhinteen iyo ehelkoodii iyagana jannadii ka waraabiyo dhammaantiin waxaan leeyahay marxiiminta ilaahay samri iimaan ha inaga siiyo godka ilaahay ha u nuuriyo ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii ay ka baxeen ilaahay samri iimaan ha ka siiyo inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun wa Khalid Bakayle fogaanada goxorta Star TV Burco